مسلمين تقول كي يدك مدى بربرا يا ماتا قد الشرف كما موسي سياسي بلاك فلق قوليد وهاق دنيه قولد وقوية سندد تدبات تناكي وماتا سعودية الكويمي حرمت قول كساحل اي بربرا مناسبة دان قد الشرف توقد عدو تير ما صوري بربرا يا وحا هالكا سيكسو غيب غلي حلبانا كترسن قولها ديگان كان من دنيه قول كساحل يا مسلمين كالدوان وقهرين وحا هالكا سيحد الله كسو تشديا اسكد بامرين قار كمدة حلبانا دا قولها ديگان كي قد الشرف توفي دي سياسي بلاك فلق قوليد ومالميه يبود دنبي سعودية الكويمي حرمت قول كساحل اي بربرا gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdi iyo sidoo kale Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda uu dilay Rafiq Guuleyo ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo weyna u soo dhaweeyay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dan mahayre Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil inuu magaaladiisa lagu soo booqdo bilaa Rafiq Guuleed taariikhda uu kaga tagay bilaa Rafiq Soomaaliland waxa weeye reer Soomaaliland dhabay way ogyihiin wax qabadkay gashay ee kaftankay gashay suugaantay gashay maanta waxa sharaf noo ah inaan dadka reer Berbera ee halkan golihii deegaanka majority-giisa ay fadhiyaan ayaan matalayno inay qalbi furan iyo niyad san iyo farxad ay kugu soo dhaweynayaan aan halyeygan huwan sharafta iyo karaamada ee bilaa Rafle waxaan ku leeyahay kuruntii dee durbaanana kugumaanaan soo dhaweynin fardana kugumaanaan soo dhaweynin haa laakiin cidii dadku shacabiga ay doorteen Berbera ee ay ku raysteen ay ku nasteen ayaa majority-giisa halkan ku fadhidaa oo ku soo dhaweysay dadkoodana way ku jecel yihiin saddex qodob buu ku guuleystaa bilaa saddexdaa qodob uu Ilaahay waafajiyey oo ah wadooyinka toban balaanka magaalada iyo xabaalaha waa saddexda qur ahaata ee marka qof uu soo galo magaalo uu wajiga saaro leenada xabaalaha duusani maxay ahaayeen ama xabaalaha maxaa wax loogu qaban waayey intee bilaahi qabtaa la oran jiray waxaan leenahay bile anigoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gobolkii Saaxil meel kasto aad joogto waxaan oo taariikhdaada ku suntan inaan ku geyno oo lug soo tusno intii u ahaa gudoomiyaha barasaabka wadanka meel badan ka soo maray waxa intaa dheer markuu wasiirka ahaa oo wasiirka beeraha wax soo saarka wadanka ah horumarkii laga gaaray ayaa ogaa siyaasi bulshada Rafiq Guuleyo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku joogay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina u yimi munaasabadii caleema saarka madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi ayaa si weyn uga mahadnaqay asuumadda ay u fidiyeen maamulka gobolka Saaxil isagoo halkaasina hadallo kala duwan ka soo jeediyay waxaan soo jeedinayaa mahadnaq iyo gobaadin sida qiimaha badan ee noogu soo dhaweyseen degmada Berbera goon u kala harin oo maanta sindiku waa maayarka oo guddigiisii hogaaminaya iyo guddoomiyihii gobolka ay u dhan yihiin bulshada Rafiq Guuleyo ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu waxqabadka badnaa waqtigii ay jirtay dowladda la isku oran jiray Soomaaliya sanadadii 70-aadkii uu markaasii mas'uul ka ahaa gobollada waqooyi isagoo magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco iyo magaalooyin dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabo badan ka qabtay oo ay ka mid yihiin kor u qaadista hay'adaha lamaha dowladda iyo dhismayaasha goobaha shacabka loogu shaqeeyo oo ilaa hadda la munaafacsado Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Berbera qaar ka mid ah saraadiinta ganacsatada iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa hoteelka Balaase ee magaalada Burco munaasabad qada sharaf ah ugu sameeyay bilaa Rafiq Guuleyo oo ka mid ah mas'uuliyiinta lagu xasuusto waxqabadkii dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray ay ka hirgelisay gobolka Togdheer odayaal Salaadiin Culimaawdiin mas'uuliyiin iyo waxgarad kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay bilaa Rafiq Guuleyo soo geli kara oo arxamuul sidii ma dhici karo ama waa inuu xulo sida ama waa inuu dhagax sidaa waa inuu wax soo qaadaa baabuur kii maaragtay maxay tahay marka waxa weeye maaragtay waa waxyaabaha inaynu ka baranno waxa weeye waa laysama kaa jeclay ee waa wixii aad qabatay ee taariikhda ku gashay waxaana runtii u soo jeedin lahaa bilaa haddii uu xagga kan Soomaaliland ka damcana waxa weeye Soomaaliland waa sharafaysaado hadduu magaranaysa maalintii hawsheeda iyo soo gelayo
هدي حقا ماشي أوبا هني وحلقة قبتي صومالية أي تاينة وقولا دا عن كرة تاني لها واربلوك هلي كفا إليس كل هدي عادي وحقرنا إسان وحل اللي باحني قلي إيا نقل دي قلوك أما بحضان غير تقلير نحي أما صومالي لامبان نحي قف كي وحنا ترين وانوب نحي كي وحنا ييرين عن اربلو وانوب نحي وحن كبسو دويني وحتركي آنو بيستي عيان كبسو دويني ووضا فرحسان نهي إماتين كار وبرير رفنك بوري الله أمير وحبوشي لأنا اعترافنا إنت عسان نفضل هلأينا قلبي صار قلبي في عمل كبسو دوينا سلام ونا يسمان كبسو دوينا عطا سقورا كان كبسو دوينا كتك ولا ما ولا الله يفهم ما يرده يقول يا شدقانك السبو يا رو كل واحد نغتك دا بالقابك وحلوب السيناف وحلوب راقو وعن وقت لا وصيبك وين الضغط دي وانادي شوماليا ايه رجي تاو في المرتبات في انا ليك لقاتل محمد ابراهيم احمد احمد حسن موسيم عزيز البلاد في القوليلة ايكوك اقنايانا فكو اقناع تقمد الشيخ تقمد اوز ويني تقمد برعو يا تقمد ابوه ورلي اروا ماتوا عن قدوسين يا حكوم وطبعا كل غسان قدوسين سببت عن قدوسين يا روالدين شيئا سببت عن شيئا بلا محنائي بلا رفق ولا محنائي سواها قرسيتا وحوين قتمي سواها قرسيتا وحوين وصول الله سواب العقوم النقا شرف يوم حنكور هذا قدرين iyo culays waxa noogu filan inaanay jacayshiin waxa noogu filan saw soo dhaweeyseen adeer bilaa rafle guuleed inuu weyn ogyahay oo soo dhawdi kuma gaabayahay oo qofkaasi uu u leeyahay ogeyn waa inaan xantiisa iyo ka saaxiibkiisa kareerkeeda igne inuu dadku u soo qosaa qofkani inuu asaga u dareeyo waxa uu soo tagayna waxa ahayd wax Allah wixii dadka guud ee madda ka dhaxaysay iyo culays ka saaray wax gaar loo leeyahay iyo guud ee jacayl aan sanayay iyo qosaal leeyahay oo bilaa rafi aan u naqaano ninkii Soomaaliyana aan u naqaano ninkii Tubdheera oo halkii Umar leeyahay geysi kaga jiray umaadka kaga jiray halka ugu dambeeyay bilaa rafi loo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay inay burco tahay meelihii aan xusuustiisa ka beene isla markaasina uu ku faraxsan yahay horumarka iyo nabadgelyada guud ahaan ka jirta burco iyo Soomaaliland هذا أفضل سنة لما يصلى أنا بروح كله أنا كبد الله إذا إنك واد مقشان ما قاعد تقدر تقدر واد مقشان ما عن تقدر ليا قبل أنا أبحشي ما أنت أنا كرسي أنا كفدي مركي أنا ما قاعد بحنا يوان سو أركل جيست كله وحو سكر مريب بلا رفلو جولاد الصبح نمدي ساكا jaamacadda magaalada Burco iyo sidoo kale warshada hilibka isagoo sidoo kale Soomaal indheendheena ku tagay madarka diyaaradaha ka haadaan ee magaalada Burco oo xilligan aan shaqeynin wa maxamed mataan gabadh maxamed mooto RL TV magaalada Burco bilaa rafle guuleed gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirki beeraha ee dawladda Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya Burco ku sugan ayaa soo kormeeray xarunta weyn ee solarka shirkadda Leerka ee Heco ee magaalada Burco iyadoo ay kormeerka ku helinayeen mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Leerka ee Heco iyagoona bilaa rafle guuleed ku soo wareejiyay qaybaha kala duwan ee solarka maareeyaha shirkadda Heco Khadar Jibriil Aadan iyo mas'uuliyiin kale ayaa wafdigaasi soo dhaweeyay sharaf weyn bay noo tahay iyo qiimo inaan maanta halkan ku soo dhaweyno oo soo booqdo gudoomiyihii hore wasiirkii hore dawladda Soomaaliya
bilaha fil guuleed oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee imaatinkiisa gobolka Burco oo uu maal gashaday ee runtii ee maal gashigu waa waxa qof waliba runtii ka faa'iideeyay weeyo mid aan qof quri ka faa'iideynin marka runtii waxaanu maanta aanu tusnay meelo badan baan tusnay goobtan aanu joognaa waa shirkadda Leerka Heeko waa halka magaalada Burco laga sabalay gareeyo sidaa arkasan horumar badan baa ka muuqda ee gadaasheen baageena waxa ka muuqda solar solarkaas waa solarkii ugu weynaa ee Soomaaliland iyo Soomaaliyaba waa 1500 kilowatt weeyaan ee magaalada Burco runtii ee maalintii 70% isaga daboola ee oo yaani waxa weyn investment badan baa galay ee waxana maal gashaday oo mashruucan maal gashaday dad yaani muwaadiniina oo reer Soomaaliland oo ah dadkii yaani wadanka ka shaqeystay waliba yaan ahayn dad qurbeel lacag kale yimi meel kale lacag kale yimi ayn dadkii xogmaalka ahaa ahaayay wadanka maart ka soo shaqeystay runtii waa waxa lagu farxo oo qof kasta uu ku dayan karo oo sameyn karo inuu mashruuc abuuro ee isla markaana hadii uu himiladiisa iyo maartay uu hagaajiyo uu ka mid dhalin karo anaga maanta aan xaqiijinay in boojiga ugu weyn ee dablalintu aanu ka dhalinay inaan dadka danyarta ah ee degan xaafadaha danyarta sida Koosaar ee Cali Xuseen Aadan Saleeban iyo Koonayaasha aan ugu siinay qiimaha ugu jaban ugu jaban maadaama iyagu yihiin dadkeenna ugu jilicsan ee ugu yihiin ay la mid noqon oo qiimaha ugu jaban ugu siino aan filayo inuu yahay 0.4 macnaheedu waa sanadkii waa inta koolka local lagu dirto bilaha fila guuleed ayaa isna amaanay shirkadda Leerka ee Heeko ilaahay Soomaaliya wuxuu ku manlaystay qorax iyo dabayl ay khaati billahi ka taagan yihiin weligoodna aanay ka faa'iidaysanin warda ninkii fikraddan iqtiraaxay ee baalkan soolarka dhaliyay waxa weyn buu noo taray runtii maxaa yeelay qoraxan khaati billahi ka taagnayn ayuu inoo habeeyey marka dadkii ugu horreeyey ee arrinta xaqiijiyey ee Soomaali waxay iska moodaysay waxaa la sheegaya in been iska yihiin war qoraxda energy baa laga helaa qoraxda koronta laga dhaliyaa war weyn weyn milka dabeyl iyo qoraxba baalka laga dhaliyaa la dhihi jiray ayaa xaqiijiyeen wax aad iyo aada loogu farxo jiraca oogeedanada ku jabtay markaana waxa aragnay faa'iidada ay leedahay maanta Burco inay lacag la'aan ay ku haysato dab oo ma taqaanaa nimankaas sameeyey mashruucan ilaahay ha u dambi dhaafee inta ay geliyeen mooyaane haddii wakaa inta oo mashiin oo batrool cuni lahaa ayaa baaqatay oo maanta ay qoraxdaas ay baajisay maga raggii xoolahoodii geliyey iyo maskaxdii ka shaqaysay iyo madaxdii amartay ee ogaatay intaba waa ku ammaan yihiin waana ku maadsan yihiin mahad cali goodir star tv burco